بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد إلهي بمهدس كلا سبحانه وتعالى ما أنتو أي تاريخ دو تهي أفرتي بشي نوفمبر لبدكني أفري لواتنك وحن هلكم كسو قدبين يا وريبتو كسابسا حالة أمنغا دولة جبلان كسو عطو تليها عيدا كبوليس كدولة جبلان كسو عطو أغاسمها هي أدى سردون كيين وطوكيد دولة جبلان كسعوتو تليها غيب تافرتني سدحاد عيدن كحوق دلك الصوماليات كسعوتو تليها عيدن كدراويش تدولة جبلان أق مذحوينها دولة جبلان وجدو ورجلين إيو فلين تأوامير تأمنجا غيادو لغو جرو وديار جروغا قبسومي الدهيرر ككلا دوان إي دورشوين كدولة جبلان أيا وحا لفريا دمان عيدا مدى قلب كسيدا إي جبلان iyoku wuxuuga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan koow dhamaan ciidamada qalabka sida ee Jubaland iyo kuwa xooga dalka waxa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhamaan deegaanada dawladda Jubaland sidoo kale dhamaan ciidamada qalabka sida waxa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xariyahooda iyo goobahooda shaqo labo waxa mamnuuc ah in askari hubaysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo saddex dhammaan musharrixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dawladda Jubaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliska dawladda Jubaland sida darteed waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliska Jubaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. Afar. Ammaanka deegaanada Jubaland waa mid la isku halleyn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhalgeliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dawladda Jubaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Usoo wareego la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahab balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo daga App Store iyo Play Store abka dahab balaas. Internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.